دادوينها قبل كعين ايا وزارة عافماتك اي بونتلان وحا ايوغا مهد عليين غاري امبلاسا او اي وزارة دو ايوغو ديغداي بو هودلي وريها يغا علي دكجر ايا واركان انوغا صودراي مغالا دا بو هودلي وزارة عافماتك اي بونتلان ايا قبل كعين وحيسو غارسيسي غاري امبلاسا او عصب او لغو تلقلي انو اشيق ايو هو يدا ايا دلانك ايا قودهان با اديغيدا عافماتك اي دادك ديغانك قبل كعين اي باهيو قبان من دقمو الى من تولو dadweynaha gobolka Cayn ayaana gaarigan si weyn u soo dhaweeyay iyadoo tanana ay qayb ka ahayd ballanqaadkii madaxweyne ku xigeenka Puntland oo dhawaan safar ku yimid gobolka Cayn oo sheegay in gaari ambalaas iyo adeegyada kale arrimaha bulshada dadka deegaanka gobolka Cayn u baahan yihiin in maamulka Puntland uu taageero xoogan u ka geysanayo waa kuwan qaar ka mid ah shacabka gobolka Cayn iyo baahda caafimaadka ee Buuhoodle oo iyagu gaaridaasi si weyn u soo dhaweeyay isla markaana u mahadcelinayay xukuumadda Puntland waxaan aad iyo aad uga hambalyeynayaa wasaaradda arrimaha caafimaadka ee Puntland waxaan leeyahay hawshaad aad keenteen iyo ambalaasta aad noo keentay aad iyo aad uga mahadsantihiin madaxweynaha iyo madaxweynaha kuxigeenkaba waa baahi loo baahnaa haddii ay baahda caafimaadka aad u nahay ambalaasada gobolku u baahan yihiin intaasoo qof oo bilaabaya oo dumar ah oo dhalinyariga ah ayaa u baahan in laga soo qaado tuulooyinka magaalada gudaheeda lagu gargaaro dadka dhaawacay lagu gargaaro shaqada ambalaasada aad iyo aad ay goolku muhiim ugu tahay waxaan ugu hambalyeynayaa mudanayaasha soo dhiibay baahida gobolka caafimaadka aad iyo aad bay horta inta badan u yara liidataa laakiin haddii hore kabaasitiga caafimaadka boqolkiiba korban waxaynu soo qaadnay dowladda Puntland oo ku mahadsantay gaariga inoo keentay waa ka gudoonay gabaartan in isuu haliyay ninkii hore darawalka ninku mahadiniye waanu boqolka boqolna waan salaamayaa qaar waalishayd waxaa tahay darawalka gaariga wasaaradda caafimaadka Puntland dadka say ugu adeegsaday mujtamaca dadka waxaan ugu adeegayaa si wanaagsan baan ugu adeegayaa si aanay xasho lahayn baan ugu adeegayaa dadka khaasatan dadka jilicsan baan si wanaagsan oo fiican ugu adeegayaa waana ku mahadsan yihiin wasaaradda caafimaadka ee Puntland aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa midda labaad kale halkan waxaan hambalyeeyaa iyo bogaadin aan uga soo jeedinayaa madaxweyne ku-xigeenka cabdixakiin xaaji cabdillaahi xaaji cumar camey aad baan halkan uga salaamayaa waxqabadkiisiina waanu aragnay waana ku mahadsan tahay boqolkiiba boqol aan ku mahadinaynaa todobaadkii hore ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland dr saadiq eynow gaadhigan uu ku fariisay ku wareejiyey sidowaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka cayn dr daad maxamuud awle munaasabad ka dhacday wasaaradda caafimaadka ee garoowe sidoo kale sanadkii hore ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Puntland dr cali xaaji warsame ugu dambeeyay waxbarashada gobolka cayn cabdikariim maxamuud cilmi cabdiweyne ku wareejiyey gaadhigan ajaa oo loogu talagalay waxbarashada gobolka cayn inuu u adeego isla sanadkii hore ayay ahayd markii wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ay gaadhi noocay shaqada ku wareejisay dowladda hoose ee Buuhoole sidoo uga qayb qaata ololaha nadaafadda iyo waliba adeegyada kale ee dadka deegaanku ay baahan yihiin waxaa la ismaan tafcaal dhakhtar wararka telefishka caalamiga ee Somali Channel Buuhoole